waxa sabtida dhaweyd isugu yimid wasaaradda diinta iyo awqaafta xamladaha ka shaqeeya arrimaha xajka, qaar ka mid ah diyaaradaha iyagoona ka shaqeeya arrimaha xajka iyo duulimaadyadaba, waxaa runtii lagaga arrinsanayay asmada iyo ama dhibaatada ka soo korodhay arrimaha xajka. Shirkaasi waxaa ka horeeyey shir kale oo uu guddoominayay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdisaaq Xuseen Cali Albani. Shirarka isdaba jooga ah ee wasaaraddu wadayba waxaa lagaga arrinsanayay sidee baan wax yeelnaa, maxaa caqabad ka iman kara. Ugu dambeyntii runtii waxaa sida la socotay madaxweyne waxa ay culimada iyo danayaasha arrimaha xajkaba ay ku taageereen wasaaradda diinta iyo awqaafta go-aankii ahaa ama go-aankii diidmada ahaa ee ahayd in si naba aan loo aqbali karin tiradaasi kooban ee ay loo qorsheeyey ama loo qorsheeyey dowlad ahaan ama dadkeena. Tiradaas horti ahayd 350. Waxaynu ka warqabnaa tiro kasta ha yaraata ha badnaato ee dowladda Sacuudigu bixiso oo ay ugu talagasho Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliland waxay heli jirtay 400%, iminkana sida muuqata tiradaasi marka lagu dhufto reeshiyada guud waxaa soo baxaysa 406%, taasoo runtii dadkeena aan laayiq u ahayn. Madaxweyne faallii falanqeyn dheer kadib waxaa shirkaasi la isla qaatay wiiki dhaweyd in ay nagu taageeraan guud ahaan xamladaha xajka iyo daneeyayaashaba go-aanka wasaaradda ay qaadatay ama dowlad ahaan. Aad baa runtii ugu mahadcelinaynaa. Waxay runtii maanta oo taariikhdu tahay 1 June Dhulqacdana ay tahay 1 shir isugu yimi qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland xamladaha iyo daneeyayaasha arrimaha xajka iyo qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha. Arrintaas waxay daba socotay uun shirarkayagii hore ee wasaaradda ay u qabanaysay xamladaha, shirkaasoo maanta uu guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Oo runtii daaranaanoon in bal sidee laysxuguraysto isla markaasina diiradda lagu saarayay sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa. Runtii madaxweynaha kusoo dhaweynaya sida go-aanka iyo shirka wixii ka soo baxay runtii madaxweynuhu inoogu aqriyo. Madaxweynuhu kusoo dhawo, maanta oo ah maalin Arbaca ku beegan bisha lixaad koodeeda, waxaan runtii aad iyo aad halkan shirkan ugu mahadnaqayaa culimada halkan aan shirka ku qaadanay iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo runtii aan kaga wada hadlaynay arrimihii xajka iyo sanadkan xujaajtii ka tegi lahayd Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad go-aamada ay soo qaateen iyo shirarka isdaba joog ay ka lahaayeen markii ay timiday in xajka guud ahaanba la tiradiisa hoos loo dhigay oo duruufii ka dhashay xanuunkii aafada caalamka oo dhan qabsaday ahaa ee 2 sano dhan in maaragtay dadka ina dhaafiyey in rugni ka mid a arkaanti islaamka xajka inaan la soo gudanin, sanadkana 450 laga dhimay, cid kastoo dowladihii muslimka oo dhan 450 laga dhimay. Intii lagu la yidhi waxaa la amaay heshay Soomaaliya iyo Soomaaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliland heshay oo aad u kooban, haddana warku nagu soo gaadhay in 5,200 oo Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya hele loo qoondeeyey in la yidhi 350 baa xaaji ay Soomaaliland uga qorsheeyeen nimanka walaalaheena de muddada kala maqanahay. Innagoo ummadda reer Soomaaliya dowladda Soomaaliya dowlad shaqaynaysa oo iskeedu taagan
oo maanta ka madax banaan dowladda federaalka ah waxa keenay in shirka istaba jooga ay culimada iyo danayaashii xujaajta oo adeegayay waqtiga xashka la tagayo shirka istaba joogu keenay waxa arrintaaba dhibta keentay qoondada 350 keenay waxa noqotay waxaan sinaba aan loo aqbali karin oo shacabka reer Soomaaliya loo qaadi karin sidaa darteed shirkadaha iyo xamladaha ka shaqeeya arrimaha xashku waxay si buuxda u taageereen go'aanka xukuumadda ah in aan sinaba suuragal ahayn in la aqbali karo tirada kooban ee soo baxday laba waxa dowladda Soomaaliland ay la socodsiinaysaa boqortooyada Sacuudi Arabiya maadaama ay guud ahaan ummadda muslimka ah ay mas-uul uga yihiin arrimaha xashka inay Soomaaliya siyaasadeysa xajkii kaasoo ka mid ah mid ka mid ah arkaanta islaamka sidaa darteed haddii arrintani si degdega xal loo gaari waayo waxay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland go'aansatay in dadka ay waanay sanadkan xajiin isla markaa cidda labaad ee farinta u diranana dowladda Soomaaliya waxaa muuqatay in dowladdii hore ku sii rafatay xukuumaddii hore ku rafatay oo arrintan qoondadani aanan macquulka ahayn ee 700 wax ka yar ah ay tii hore ka tagtay haddii xukuumadda cusub ay wax ka bedel weydo muddo 3-7 saac oo soo socda ama 3 bishood soo socda haddii wax ka bedel weydo waxaan u sheegannaa inaan shacabka reer Soomaaliland u diyaargaroobaan inaan maanta aan halkaa ka niyeyno inaan masiirkeena iyo xuquuqdeena la duudsiyey sidaa darteedna aynu inagoo Soomaaliland joogna ciddii xashkaa niyeystay halkaa ka niyeyso oo aynu sidaa kaga baaqanno xashka intaan helayna xaqiina waxaan xaq ugu lahayn caalamka islaamka iyo xashka qoondada inaan helayno inoo qalmato inoo qalantaan helayno ugu dambeyn waxaan faraynaa xukuumad ahaan danayaasha arrimaha xashka shirkadaha xashka shaqeeya xamladaha u shaqeeya ama hoggaamiya xujaajta go'aankan maanta in la wada qaatay oo aanay dhici karin ama la aqbali karin cid kana marta ama faruurta inaan la aqbali karin cid si gaara waxu wadaana aanan maarteenin dadka halkan ka dhoofin karin dad xujaaj tagaya dhul iyo cilmidna dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed